بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا دعاء الله ذلك جوكتان ومرك الله برنامج كان يتحناها الدنيا دعاء عيارها يو ايرو تي في برنامج كان انت بدن وحان كفاقنا عيارها كدعاء الدنيا دعاء الله دعاء وحا انت بدن برنامج كان دعاء دهية وريا يلك عسيو جوغا مغالا دا اسلي حافدوين تا اسلي غام مغونجي مغالا دا نيروبي وحانا سيدو كلا ويلك عسي انت بدن برنامج كان دعاء دهية خبير سر محمد بره او جوجو عاصمة دولة الصومالية مقالة مقدسة برنامج كان أمدا نقطة الجلين دنيرة الصومالية حسية عيارها جارهان بدأ عقتها أي واحد بدنا كفايدا غيرته وحن برنامج كرمتي عن كسو وريجين دونا وريه إن جوجو مقالة نيروبي مدن الكعسة الكعسة كريم هذا يوم ما فهمت هاي فيصلو أنا جانا السلام هنا سودو أيام كلنا هاي استوديو هنا كوا في لندن يفصل أبرونة سلام لك سنا بارس سرا سلام لك الصحفية سلام لك سنا نوح بدن برمشة ومدة سومالا تحتر أوله إمتى بدن سوق بيه وأتذكرنا حكومة دي هكيا نقول تلا قلنا ده يرت سوماليا أنت سبورتي كتعل أنا وانشق إنه تي في كقبيل سكن جدسن أي كم تاي هذا إنك أجمع علنا وأتذكر محمد بره سودو قبير سر وادو هيك اسودو ما شاء الله وادو وين انكو سودو انا وحان كو غدو جيرنا برنامج كاني عيارها مر وليبا ان ددكو سو غدو جيرناي اسوغو بخايا وي جيني سدحاد اسل ماركاسينا سيتوسو بخا ان وحان كو يدينا وي كان وحان اوغين ان ان لا عيارين هوريالدا اسل ماركاسينا قرامدا لا عياري اما حد عيار صاحب جنما تاي حدي تاي كولفاير با marka وحان كو يدينا ايا وحي تاي بلكو ور marka ugu horeysa intaan qaramada ana galin suuqi kale iibsiga ayaa wiigan xirmay oo ciyaartoodu wax maalintii ugu dambeysay oo la kala gadanay waxa taariikhsadani koodi bisha maanta waxaan ogsoonahay inay lixta marka waxaad noo sheegtaa suuqa sidee ku soo xirmay sanadkan een ilka shabaad baa ma santaa suuqi sanadkan sanadku gaadhay bixnaa inuu aan filayo qoxiyaad baseball isan inta badan waxa weeyna premier league iyo europe kale ciyaartoy qaarna ciyaartoy isku fasan qaarna ciyaartoy kan sadeen marka suuqi waa xirmay aan sida isbuuc hore ka wada hadalnaa wal mesh tala waxeed ma sidii noomo ka soo doonaa striker waa oran kaga hadalnaa meesha kan sanin liverpool wax kale kuma soo dirin chelsea hal ciyaartoy oo wax soo qaad ama loan oo option buy oo doon faa'i gelin karto sawul waa ciyaartoy aad iyo aad ugu wanaagsan man united wax kale kuma soo dirin taween saddexdiisa iyo portier hore soo qaad oo iska backup portier iska marka suuqa sanadkan aad baa weeyay kooxda Tottenham oo kale ee dhur ciyaartu muhiim oo fiican oo kooxda ficilsa keensatay number 9 kooda weeriyay kooda Lalliskooda Nairkin way cishatay marka ilka casuwaad baa suuqa sanadkan loo wax loo kala gatay waxaahay aan hadii aan fiirno suuqa su'aalaha ugu badan ee ka imaanaya waxay ahaayeen labada macallimada su'aashu ku taagan tahay waxay noqdeen Carlo Ancelotti iyo macallinkan Lelia kooxda Liverpool isla markaasii Klopp aan maxay tahay labadasi kooxood oo la isdhiin kara suuqa meena aadin anagu wax real oo cluster kara inayna macna ciyaartu aad u badan ay ka tagen sanadkan walaahi niyo wilka aswaad baa ma sita hadan qormar real madrid ciyaartu badan ka tagen difaacadoodi rafael faran iyo sergio ramos oo free tagay wax badal lama yeesan keen ayuu isku haleenayo militao iyo najo ciyaartu kala meesha keen xoggooda waxay galiyeen inay keenaan Mbappe waliba lacag badan ay gaareen oo lixdan oo laga diiday gool dhowaad ilaa boqol jeetan warka qaar oo qoraan laakiin nama shumo waan ku arkaa Real Madrid markuu soo istaagay intaan dad qaaday weyn tag dub leeb ila Allah rabta sama qaado ama ka tag PSG way ku adkaysatay inay san Mbappe diraan ma qaan qorshooda xiga inay ka sii xidoon kadib lacag fiican oo kale doonto way dhacdaa mar qaar waxa way sameeyay kuwii inay xishtaan kadib nadana ay ka feelan intee aan meen ka badan ama ku xad kale iska dhaafto markii shan sal laga sheego kale laakiin Real Madrid waxay isku dayday inay Mbappe ku qaato next season oo free oo sanadkan oo contract-kiis uu dambeeyo wax kale ciyaartu kale Real Madrid hadda ay keentay oo muhiim ah ma jiro in ciyaartu li hore oo yararka oo dadka meel joogta dayrka ay Janis ilaayaan oo garbaha sidii Vinicius Junior Rodrigo iyo Bale oo soo laabto loan ka soo laabto kale iyo Benzema sheesho intooda badan ciyaartu oo sheexa sida Casemiro kale jeeshta oo sheexay Carvalho kale sheexay waxa kale sheexay Valverde oo sheexay asagana marka Real Madrid ayaa ciyaarayaan alaabo kale hadan kugu daro oo macnaha la isdhiibo
aad iyo aad alaba, inkastoo weli ciyaartu fiican uu yahay oo sanadkiisana 28 29 meelahaas jiro, oo very experience oo munich champions league oo real iyo waxyaaba ku guuleystay, oo haddana ciyaartooda lagu tiriyo left back yada amba laba boos saddex boos oo galaa left back oo galaa four oo galaa number sixna oo galaa, oo aad iyo aad kubadda ugu raaxaystay way keenay Real Madrid. Inkastoo saddexdi geemo hadda horyaal kay dheeleen oo left back u dheelay tray u dheelay, ma aqaan Ancelotti beleenkiisa xigo, laakiin mar walba hadduu ciyaartooda dhowr option dheeli karo waxay kula muuqataa mar kii loo baahdo inuu boos kala dheelo. Marka Real Madrid way ahayd inay keenaan bedelka Ramos iyo kale maysan keenin, hasead allah ayaamuu saacadaha dambe Juventus ku biiraa, Juventus mar dambe way beenisay anaga wax hasead heshiisaan kula jirna ma jiro. Marka Liverpool intaas hadda ugu tagna Real, intaas Liverpool hal ciyaartoy Ibrahim Kanute oo suuqa bilow welsiya kasii carbuulanta ee qaadatay wax kale kuma weysa soo darin, waxaa la rabay inay kusoo darto Saul ee wargeysyada qurayn, laakiin ma aqaan sababta Chelsea u qaadatay oo Liverpool u qaada weysay. Laakiin Liverpool wax kale meesha soo qaadan wayna ogtahay, Shakiri ka tagay booskiisa bedel maysan keenin, waxaa tagay Wijnaldum tagay bedel maysan keenin, waxaa laga yaabaa marka macalinka inuu anada ideal oo haysto sidii yacni ciyaartoy oo akademiyada kasoo baxeen oo kale gamega Chelsea wiilkeerka dhiilaya ilisda oo kale kuwa noocaas oo kale nu haysto inuu jaan siiyo, waa laga yaabaa marka waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo, aan tagno dhinaca Faransiiska iyo Ligue 1-ka, kooxda PSG oo kaleeto waa koox la dhihi kara sanadkan aad ayay isku diyaarisay, haddana sidaas ay tahay Leonardo waxaa lagu eedeynayaa inuu ciyaarayaan Mbembe oo kaleeto uu kooxda free uga tago oo ay qandaraas ka saxiixi waayaan. Maxay tahay sababta aad isleedahay markaad maqashay Mbembe oo kaleeto ayadoo saxiix lagaysan oo free transfer ku baxaya ama isaga oo xor u baxaya? Ma qalad ka yimid maamulka mise Leonardo kaliya ku koobeen? Ma samaxay tahay? Maya, kalaab onerka aan horta ninkan ku dhigay oo lacag diiday, lacag horta maysan rabin, waxay rabeen xataa at least haduu Mbembe ka tagaa free ku tagay, waxay rabeen this season inay Mbembe iyo Neymar iyo Messi ay kusoo shartagaan Champions League. Muhiimadoodu weyn Champions League waaye, Neymar imaada 200 million lagu keenay, waa keeni waaye Mbembe lacag badana lagu keenay 600 million hataan jeclahay, labada way keeni waayeen, way seegeen final ay imaadeen, waa niila looga qaaday. Messi oo qabiir sare oo asagana Champions League badan kusoo guuleysto, tayadiisa qof walba u maada sanadkan maybe inuu ka caawin karo, laakiin Mbembe waxaa lagu dhahay sanadkan haddaan wax keeni weyno sanadka dambe waa fasaxantaha sida ila tahay. Marka sababtu asagana u cararaay ma aqaan inuu asagana meel gooni iskasoo shido isla Real Madrid wax diiq superstar ma joogay ama adiga atarka noqotaa Real Madrid atagtaa, sidaas uu ku fikirayaa. Waana kalaab uu markuu yaraantiisa u taageeri jiro oo aad u jeclaa, marar badan lagu arka soo ka hadla Real Madrid oo jeclaa inaa u geli inuu dhahay. Marka maysan u dhicin sidoo rabo maysan dhicin, laakiin sanadka dambe maybe waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa oo kaleeto oo aad muhiim u ah waxay tahay odiga warata kooxda Manchester United waxay soo saxiixday ciyaarahan Fran, Sancho iyo Cristiano Ronaldo oo saxiixood ugu weynaa ahaa. Marka sanadkan haddii aan dhana tababare Ole, ma waxaa fuulaysa calaamad tusaale hadduu koob keeni waayo mise wuu sii joogi karaa, weli wuu leelin karaa? Kaasi waa maasan tahay sidaa mar walba ka wada hadalnay, aan ka hadlay barnaamijkan oo aadfalaqeeyey Olgan Solsha mar walba cadaadis buu saaran yahay, laakiin waxyaabaha lagu haystaa waxay tahay marka loo fiiriyo Alex Ferguson kadib macalimiinta Manchester soo maray asaga uguroon ciyaartu keenis markii la dhaho in natiijo ahaan sidoo rabaa ku keenay ama ciyaarta in laga badin baa ku keeno ama haliye bartilqiya kubad xumaa soo bandhigo, laakiin su-aasha taagan mar walba taageeraha haddaad kubad furxun soo dhigto walwal ahaayo ma ku qanacayaan, mar walba waxay rabaan kubad qurux badan iyo badasis ku rabaan. Ronaldo Manchester United wuxuu kusoo kordhinayaa inuu ciyaartooda si riiska ku daydaan midda koowaad. Midda labaad, nin quusta ma ahan, waa nin gooshas ka go-an tahay. Hadduu 20 gool 30 gool oo liiga 20 gool ku dhaliyo all competition 35 ku dhaliyo muhiim waa kooxda anfacay, laakiin macalinkii oo falsafadiisa naqaanay oo attacking football ku xirneyn oo mar walba oo yani raacsho badan kubadiisa leen ciyaartooda deel ka muuqato ma mar way ku shiraayaan consistent maahan,
رونالدو شغلي سوق صوب حسب يقولوا كل اللي نما قاعد شيء ده سنة ولا سيزن طب شو رو قاعد تلياني يوتوس نوريال كميس قاعد تاسو ده الكرتا وهذا رونالدو ساس مركو ما هو مكو بلن قاعد كربريم ليج نو هو قاعد رونالدو هو إيج لاست فور أو فايف سيزن بوجود ببرونيجيس إنه لابد يصير ده يوجو يو كتكت إنه بده صار فور إسارة تام مركز روسكو هلاين أيا تيمك بحنا بحنا ناني سأقول شو رأيي بفورمانس كتيمك بفورمانس كتيمك دوليتو labaatan gool oo xukun kan soo hore iyo taasi wax kulli uu ku heelaasay laakiin hadii performance kale ku kacsin yahay sidii waa gariil aan ku barno kale asagana muraale u tahay inuu gool badan dhaliyo kooxdana waxa waa league xagga dhig kartaa sida hore ku sheegay ronaldo hadii man city oo kale ku biir lahaa walba kama tagayn league sida hadda james league waa favorite ah leh hala ma soo kala ku isku xiran macallin fiican oo joogo iyo ciyaartoodana finish ku sii karo man united kama aragno international as a team oo in oo challenge may wajoogan ciyaarta world class ciyaartu laga boqol liiter oo kooxdan waxay ku baadala wajoogan laakiin waxa ka maqan qaabkii isku xirnaashii wada shaqeyntii waxaaneed kama hayo marka waa sax fiican oo kooxda mar baan faa'iido faran absolutely wax badan oo soo korinaya kooxda waa nin fudud waa nin kubad akhri waa nin dheer oo madax joog sare ku xisaabtamay waa nin taa kala galo team kooran fiirsana sax fiican oo fiicnaa waan u anfacaya Sancho Willy waa iska labaatan ku jir Premier League dowla qabsado intaan Borussia Dortmund ku daawana waa qatar waaye sanadkii 15 gool balaas assistigiis waa keleysa Rashford waa jooga Greenwood waa jooga kooxda meesha oo meel kooxdu waa fiican tahay walwalka kaliya Manchester United waxay tahay burburiye world class oo kubadaas ugu xisaabtami karo kasoo qaadi karo qof markuu kasoo qaadanay meel muhiim ah dhigi karo meesha bareed ma mar uu ku sira mar kooxda markii buun laga soo buun soo dafa adana final bas kiisa ma saxno marka waxyaabo badan ka dhacayna oo taa hadii aan sii socono waxaan sigeynaa kooxda Arsenal waxa la ogaa in saddexdi kulan ay ugu dambeysay ciyaartay dibcalaan kala baxda garoonka isla markaasna waxaan sugeeyay suuq ahbi ku xirmay inay ciyaartay magac leh ama khibrad badan ay soo saxiixay doonto laakiin ciyaartoodu ay soo saxiixeen dadka qarno ay amaanayaan dadka qarno ay dhaliilayaan مع الأرتيتو كله بريشر إنت اللي جالسه إيه نقطع شو مع ذات سنة هو لعب جلسة بدنا يدرسنا له كل بس إنه هو جامدين يستمع شيء عندنا يرتوي حتى يوروب تركة أو كل هذه شيء مش يجين أنا مكوع هذا إسلق في السودان أو كوع هذا سنة اللي قلته أو بس بالعرض يعني يروح عربيان لا كدر سنة حال دنا كجوك يرتوي له سمع وقرأ صوب وأح ciyaartoodu cusub ayuu garoonka gelin oo kooxdu wili banne fiican iyo waxyaabo kusoo kordhin ayaa kooxda xaalad xun gashay oo tiim saddex game laga badiyey pressure saaran idaacadiina kusoo jeedo maantana waa laga hadlayaa confidence ciyaartooda rumeen ciyaartoodu cusub ay noqon doonaan kuwa hore ku waraaco markaas su-aalo badan ay imaanayso lacag badan ciyaartooda geliyeen soo cambixi laayeen maxay banne fiican keen laayeen laakiin ciyaartooyda markay imaato talaabki hadduu badis ku bilaawdo orin ciis ka raaco oo game kala fadhiyo isla markii tiimku la qabsanaa waa cadaadis ma saarno laakiin markii tiimka oo in laga badiyo ku bilaamo ciyaartooda cusub afar ciyaarto shan ciyaarto cusub kooxdu laga badiyo haday ku imaadaan si kasta laacibiin weyn waxa waaye idaacadaha dhan aduun kusoo jeesanayo conferenceya meesha ku dhumaayo marka xaalada Arteta xaalad fadhiisa ma ahan marka waxaan jeclaan lahaa labada game ama saddexda game ugu horeyso oo uu soo reeso duu bonus box sameeyo soo kabasho fiican sameeyo maybe in ciyaartoydu isla qabsadaan oo pressure ka dago oo meeshadu ka sii bilaabaan hawsha laakiin haddii oo asoo saddex laga bidiyo haddana game kan kale inuu mid badiyo mid kan ama pressure kale laga bidiyo meeshida ka sii bilaabato hawshiis yani pressure kulu waa saarana oo taageeri kulu waa qeylna waxa ay leeyihiin ninka aan naga la dayo galabka uma qalmin inuu sii leeyahay waxa hadda aan u nimanno macallintu kala kale asaga waxaa la isdhaahay markaan suu difaacda koobka Champions League wuxuu soo gadan doonaa ciyaarto muhiim ah maadaama ciyaartay Zoom oo ka mid yahay oo kale oo u diray inuu difaaci fiican uu soo gadan karo Kunde oo kale taa lagu warhay asoo Kovacic aan isdhi karno sanadka intii soo gudbinaysa dhaawac fara badan ayuu kaga maqnaa haddana sidaas tahay wali dhexdi ayuu soo buuxsaday marka maxay tahay Saul oo ku soo kordhin kara kooxda Chelsea waa su'aal aad u muhiim ah kaaso Saul horta ciyaartu wuxuu ka ahaa dad Madrid oo kibelay ah aad iyo aad muhiim ah
haddana markaan sanadkaas ku arko Saul la bixinayo oo loona dirayo waa la yaab. Saul intaa ka daawada dadka mid oo ciyaartooy oo ah ciyaartooy maaragtay iiga dheelo kubadda haddii raacsho noqoto afarta dhexda boos kasta ku gali karaa burburiye iyo kubadda habeeyo inta uu galaa dadka Madrid marka xaaladu xun tahay difaac marka dheelaysaan dhinaciisa uu shaqada ka qabtaa markay kubadda haysatana wuu qaadaa Sbain haddii Sbain oo kale xun Sbain markaa aragtid waa soo ciyaaraayo kubadda oo Sbain heshada dhinaciisa oo kaga muuqda wuu ciyaaraa markii jabhadeen ee tahay dadka Madrid waa tiim jabhado maantana dadka goobo yani kubadda soo ciyaara haddii uu jalsi imaado oo macalinkan Thomas Tuchel oo aan inta jalsi jooga aan ku barana bacterium dheelo yani bacterium ka dheelaysa saddexda nin oo labada nin dhexda ku dheelayso absolutely waa six waaye labada nin dhexda dheelayso waxa waaye labada xadalba labada garbana way ka duulay garbahana waxay saacideynayaan saddexda hore labadan dhexdana afar saddexdan difaac oo gadaal ay caawinayaan oo waxa badan lagama sugaayo inay kubadda buriyaan le waaye wax laga sugaayo waxa waaye wing back right wing back left wing labada dalab oo yani oo James iyo Adelan iyo Jewel ama Alonso kale inay markii kooxda weerar ka qaadaysanay garbaha ilaa weerar ka tagaan markii lasoo weerarna ay shan difaac noqdaan oo kale waa systemkii Antonio Conte oo 2017 oo Real ku qaado kale waaye lagama maarmo laba dhex oo adag in la dheelo ninkaana raacasho markay noqoto Saul ne ka mid noqon doonaa labada dhexde oo wax kuguriso maarta hadday noqoto markay weerar noqotana uu qaadi karaa oo kubadda hore uu jiidi karaa markay difaac noqotana aad u difaac dheeli karaa macna Tuchel markaan fiirinana kubaddiisa oo maleysa saddexdan gadaal inuu markaan ku qancay aad ugu qancay marka hore waxay ka ahayd wuxuu imaada koox laga badinayo oo nambar lixaad ku jirto wuxuu dhahay marka kooxdan maadaama ay lixaad ku jirto oo xaaladu ku xun tahay waxaan sameynayaa wuxuu yiri hadalkiisu ugu horreeyey oo idaacadaha kale waxay ahayd waxaan sameynayaa waa koox ay adag tahay inuu koox kale ka imaado laga badiyo waxaas ula jeedo in kooxdiis laga badin karin markaas ama wadahadal ay qaadanayaan bareeji ay qaadanayaan saddex difaac oo bilaabay in aan koox laga badin karin markaas haddaan koox laga badin karin waxaa ku xigta in ay ida badi karto aad iyo aad horta falsafadiisa ugu shaqeysay jalsi James Lee ku qaadeen top four ku soo galeen hadda jalsi in lagu soo ordo Premier League xataa City oo kubadda maantana haysataa saddex game oo isku xigta inay arkeen inay ka badisay oo gamekan ugu baasay game blank ugu baasay xoogaa way ka duwan tahay James League home away lagu xisaabtamaa kooxaha badanaa inta Premier League kis markiisa Real way ka adag tahay sodon iyo sideed game oo maantana isbuuc walba weekend la dheelayo waaye hal maalin dhexaad ugu xumaatay sida dhibcooda la isgaraynaysaa meesha titleka greeska dhibca lagu kala qaada maahane yaa badi iyo yaa way gool iyo laguma qaado marka haddii kubaddiisa oo Lukaku oo anfacaya Lukaku haddii oo haddaa rabti inaa liga qaado top scorer ayaa horyaalka waa inuu 25 la liga ama 20 uu yaraan isku hoos marin Lukaku 20 gool kama hoos maraa sida ay la tahay Lukaku marka haduu 20 gool leeyahay waa jelsina markii ilmaha ay kooxaha yar kale leeyahay tuna aad u weerar waxa waa weyn kan ee la xifaatanto gameka gudaha lagu dheelay xataa ka baskan kalena ama baraj ama laga badiyo I hope inay meel fiican tagaan horyaal ka tartan challenge ay yihiin waa tahay waxa ku weydiinaya maxamed barrow oo aad muhiim u ah su'aashan ku weydiinaya ayaa waxay tahay haddaan u niman ciyaarahan yiraahdo Cristiano Ronaldo oo kale Cristiano Ronaldo waxaan ogsoonahay inuu world record jibiyey oo world record uu jibiyey Guinness ayadoo la siiyey isla markaasina uu ka jabiyey ciyaaryahankii reer Iran ee diyaasha ahaa isla markaasina afka hore Al Ahly ee uu rikoorkaas u yahay marka hadda maxaa la dhihi karaa maxay soo kordhinaysaa walaal horta waa isa personal record waay in ciyaartooda way iska jecel yihiin inay personal record sameeyaan Ronaldo waa nin badan oo xisaabtan personal record oo maxay waa mar walba idaacaduhu ka arkaya waxaan in intaas ku dhiman waa si midaan ficilayso hadda wax yurub hadda kusoo dhowna ma jiro wall ninka kusoo dhowa ninkaas uu ka qaaday marka the confidence ee dhisay san lamdhihi karo jaa ninkan kubadda cagta waa kasii googabowa ninkan wax ka dambeeyo waxaa laga yaabaa wall cupkan qadar inuu ugu dambeeyo laakiin ninkaas markaa fiirisid qaabku waa la meetay isku dhisaayo yani waa nin sii ballan qaadi kara inuu hadda 4 sano wax ka dambeeyo dheelayo goolashiisa meesha kasii wadanayo wena mid asaga oo personal recordkiisa waa wax saas kale oo damcnaa ay sameynaysa mal hadda alabda iyo wada oo Europe top 5 meel ka dheelin buu recordkaas wax badan u iskeystay waxna uma tiraan hadda alabda iyo hadda taalay in recordkaas u yeelay
haddeer taan lan barna. Laakiin Ronaldo kale sanado badan waa laga hadlaa, sababtoo ah nin nin la yaqaano, si fiican loo yaqaano, waa rekooradiisi mar walba waa la qoraa, mar walba habiba golali waa lagu daraa, rekoor cusub lagu daraa, sababtoo waxyaabihi hore usoo guda waay. Laakiin adoo aldaci oo kale waxba umasoo kordhin. Laakiin Ronaldo kale waa laga yaabaa inuu muddo laga hadlo doo fariisto, sida hadda Bele oo 48 ago banuun ka fadhiista loo xuso rekoorada uu dhigo kale, waa loo xusi doonaa isagintaas. Waa tahay haddaan mid ku wejiyo middaan kusoo gabagabayno, waxaa la bixiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa Yurub, waxaa ku jirtamay Nicola Kante, Jorginho iyo De Bruyne. Maxaa la isdhihi karaa way qaldeen mise way saxeen? Abaalmarinta sidee laiyaa? Mid nooce loo bixiyey wey? Dad badan ayaa shaki ka muujiyo, oo inta badan waxyaalaha ay muujiyaana waxaa ka mid ah, haddii aan dib u laabanno sanadihii aan soo dhaafnay, waxaan xusuusanaa Mane iyo Mohamed Salah oo laba siisan oo top oo Afrikaan oo cadeeyeen inay yihiin ciyaartooy u qalanta, isla markaasina indhaha intii laga dadkii laga saabay in la siiyey ciyaartooy kale. Marka maxaad isdhihi kartaa, maxaa abaalmarintan inta badan qaaradda, inta badan waxaa ku xifaltama Latin America iyo Yurub, maxay tahay qaaradda Afrika waxyaalaha u diidan? Wallaahi taas horta waa iska bolisi sometimes, dadku waxay leeyihiin waa bolisi. Haddana waa sidaa ka dhawaajisay sanadkii 2019 oo Liverpool Champions League qaaday, marka Mane iyo Salah, Mane iyo William Salah aad iyo aad ugu dhawaa inuu qaado. Haddana waxay leeyihiin Liverpool ayuu difaac ahaan difaac la'aan hayso, oo Van Dijk markaas loo keeno Wolverhampton lagu keeno difaac ugu qaalisanaa, oo isla markii tiimkii gadaasheeda problem ka xaliyey Champions League oo final geeyey, innaga season uu qaaday, waxyaabo badan horta statistics ay fiiriyaan way dhacdaa ama mar ciyaartoyaas u qalma la siinin. Haddana abaalmarinta laba siyaabooda lagu kala qaadaa, inkastoo waayahan dambe oo sanadii ugu dambeeyey oo maxaa taqaanaa badanaa looma qaado, maxaa qaada lagu qaadaa, maxaa qaaday klabka ama national teamka ama klabka koob qaaday? Okay, wuu qaaday klabka, adiga maxaa ka ahayd klabka? Koob score ma ahayd, koob assist ma ahayd, geem walba kooxda iyada u baahan ma adiga aad ama gool waali ee dhalinaysa amba koox soo baxda ma dhalinaysa maya, intaba lagama hayo. Kooxda koob qaaday kaalimaha waxaa qaaday la isdhooyaa. Waa dhacdaa mar hadda sanadkii luka madrid oo kale 2019 la siiyey, Real Madrid jamfii qaaday wolka uu final tagay asaga dhan siiskaas wuxuu leeyay 5 gool. Laakiin luka madrid markaa fiirisid kubad ahaantiisa, qof dadka kubad daawada uma qiimeeya inaga muxuu gool dhali waayo, waa nin ka dhexda Real Madrid mashiinku ah. Marka su-aalay dadka keenay waxay dhaheen luka madrid 5 gool dhaliyo walba sifaleeyo iyo baalandoori waxa kugu darsaday, maxaa Jorginho loo sii waayo? Jorginho last season xataa Premier League si fiican muusan u dhicin, oo Champions League waa taawan oo saas muusan qaban. Haddana xulkiisa oo geemka ugu dambeeya weli 16 marka laga yimaado ilaa iyo 4 geem ugu dambeeya aad u fiicnaa, xulkiisa koob qaada labada koob isku darsaday. Kanto kale uma qalin runta markaan ka hadlo, Kante waa ciyaartoy adag oo fiican oo dhexda oo number 6 oo kubadda boobo, laakiin markii baalandoori wax liibaya ninkan kubadda booba ay kubadda dafaa maahan, waa inaad kubad sharax kartaa, gool muhiima dhali kartaa, gool asis samayn kartaa. Haddii sigisyo iyo kubado nin soo dafa waxaa lasku siinaya ciyaartoy badan oo adduunka soo dhiisho sigisyo khatar a jireen, oo ilkaas adiga waa taqaanaa oo ka khatarsanaa Kanto waxba lamausan siinin. Marka hadda haddii leeyahay koob wax lagu bixiyana, de ninkii labada koob qaada la siiyo Jorginho, haddii loo fiiriyo Kante iyo Jorginho, Jorginho kulahaa labadooda markii aqoon iyo ee noqoto iyo kubad macaan markii loo iyo koob markii lasku darsado, waxaa u mudnaa Jorginho mudnaa. Inkastoo haddii liila yaa jambion Yurub qaada meesha laga saar lahaane, saddexda inuu tartamayso De Bruyne awu lahaa, laakiin De Bruyne Champions League waa loo qaaday xulkiisana Italia reebtay oo koobka qaaday labada marba, Jorginho ka hor imaada laba mar, marna laga reebo mar koobka, taas wax loo qiimeeya guusiyo. Waatahay waxaa u gudbaynaa annaga oon fiirinayna waqtiga, isla markaasina qeybaynu ugu dambeeya barnaamijka ku jirna, Maxamed waxaa kulmaya kulanka ugu soo horreeya la ciyaaraya 11-ka bishan, wuxuu noqon doonaa kulanka Newcastle iyo Man United, si aadka loo fiirinay. Marka maxaa laga filan karaa kulankaas, prediction haddaan isku dayno inaan saadaalin? Wallaahi horta Newcastle naftirkeeda waxba uma haysto, laba geemma hore waa laga badiyey, midna bareekay gashay, xaaladeeda ma wanaagsano. Waayahan dambena wax rikoor Old Trafford inay imaato mama kuleyna, markay imaato Old Trafford waa laga badinaya badan,
يونايتد oo جيم ku dambeeyay soo badisay oo فورمكeeda fiican yahay، laba جيم badis halna بريج قاعدتي. شيء لا تاني نيوكاسل وحو مش مي معنا يعني وحي نصيب كونوا، لكن جيم كيونايتد هدي يقولي نيوكاسل على ميبي يعني وح كلام على نيوكاسل يونايتد مع معنا فورم كوفي عن تاي أويجا أو أعطيني جديد جيم وأويجا على قبل بعدين ده نوع حاس ليه جيم كان جيم كنا له هاي وهاي ويونايتد يعني بالفورمس كعلي مع تاو ماشي هدي عرف إني اللي أقوله إني تاتر جالنج تاي إن أليست بالفورمس كعلي مع تاو واحد بوش وحو مي مع فورمس يقع كم يوم سمي فورمس يدوي ما wishii aski maayo wani fool xumo badan da ku bedeshid dan walba og yahay qaabka wax goolku meesha ka imaaday iyo saw soo bannay gool uga maayo hatta game kale galab galab hata laakiin marka smashing goolasha aad meel kasta ka keentid game kale waxa ku leeymaanay hata xogaa ka baqayaan hadaa ku idiyo ma ka ku dhamaan kartaa isla hada soo kooban tunil tunil labiyo wata wata en kooxda lasar iyo man city kor Leicester iyo Man City walaal game adag waa laga mo dhici karo laakiin waxa uu saadaalnaa Man City inay badan soo dhiyaan laakiin waa game aad u tahay mar walba Leicester score madan Man City 64 mo hayso to hadana xalal iskeed is aadiya dadiya marka ma la sidii kara asagana saadaalintiisa meeqa ku sheegle saddex iyo City 3 wara qaadas ah waatay 3-1 qaadatay waatay hadda ka soo tagno kulanka Aston Villa isi ayd mahalle Aston Villa Chelsea labi ever Chelsea labi ever qaadatay Chelsea waatay wal labi ever Newcastle iyo Man United ay labi ever Chelsea Aston Villa saddex iyo hal oo la saray mar waatay Tottenham iyo qaadatay iyo ay may Arsenal aan erahay Brighton Arsenal iyo Norwich Norwich Arsenal Norwich Arsenal aan badan saddex iyo ber saddex iyo ber ku badan isa aad iyo waxa Leeds iyo Liverpool Leeds iyo Liverpool ma taa ay kan oran le 4-1 4-1 nagers afar yala Leeds team furan oo difaad gadaal adeeg Bruno dhishmaan Bruno furan ee Mourinho dhisha een Liverpool ne waa taqaan waa ka faa'iideysan doonta inta lagu dheelay Everton gaas ma feel ba ma sii gurigood my group ladies guri ladies haday noqoto oo kala laabanaya guri ladies haday noqoto oo kala laabanaya guri ladies haday tahay I go for 3-1 3-1 qalat acha aanu nimaan Tottenham iyo Norwich Arsenal la yarasa Tottenham iyo Brighton ee Hayras Tottenham waxa ay waayeen ka baan si badis marka Tottenham waa kuwadkay 1-1 Tottenham wal qabanaya taaganta ah waa tahay aad waxaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka aad qaybta ka ahayd isla markaasina aad dhileen maxaa ku diri leh may kaas oo barnaamij aad u fiican waayay een dhalinyaro badan daawadaan inta ay naagsi bilaarna jalaalaha een maasha dhalinyarta waxaan leenahay Aero TV waa TV gina isla markaasina mar walba barnaamij ciyaaraan ii soo gudbiya si toos ah Faisal noo akana Faisal ciyaaraha ma daawataa runtii niyo aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa runtii aniga aad baan ula dhacsanaa sida quruxda badan leh ee isugu jiibinaysaan ee barnaamijku daadahaynaysaan ciyaaraha xilli weejigtaan aad u daawan jiray laakiin imika dhinac kale aan u badanahay garan kana si taa igu dambeysay waxaan taageero wad arkaysan red devil niki loorin jiray imika taasi keenisin ayaa ahayd dagaan taageer jiray marka barnaamijkan aad iyo aad buu qiimo badan yahay wadna ku mahadsantiin runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay meesha ay ku jeedaan ee dhinaca ama taqaana siyaasadda iyo waxyaabahan kale ee khaldan waxa kaga haboon inay adduunka waxa ka socda iyo nolosha iyo isbeddelka inay qayb ka noqdaan oo iyaguna de aragtidooda iyo himiladooda ee soo bandhigaan oo sidaan oo kale uga faa'iideeyay dhalinyaradooda ayaan aniga oran lahaa insha Allah taas oo ku gudi jirnaa waxaan kala joon sheegaynaa daawadayaashana iyo asxaabtena nagu xiran dhaban horyaalka waddanka maana ilaawin oo niso gudbin doonaa insha Allah macallimiin si fasax ay ku maqan yahay horyaalka intiisa badan kulamadiisa halku kala marayna oo niso sheegi doonaa insha Allah adama sinti okay inta ayaan ku soo admeeri doonaa barnaamijkeena ciyaaraha maanta wariyeyilka cas iyo khabiir sare maxamed barre
waxaanu leenahay guuleysta. هذا ما سنسى